رئيس الوزراء جمهورية فدرالك الصومالية مدني محمد حسين روبلي أي حريقة كجر يحرنت وزارة بيرها حكومة فدرالك آهي الصومالية وضبط يعتر لغسة ميكاد مركيا كبر برتي دقال ذي سوكي يكاد عيدالك مسؤولين كتر سن حكومة فدرالك آهي الصومالية أي حريق جرك كوه لني وعانا وشيغي رئيس الوزراء روبلي إن حرنت سامين قونية أي كل هذا حي إنت وكوكو دجري وحبرش دي سنة دور جارو يمد meeshan wasaaradda beeraha taariikh gaar ah ay ugu leedahay hadaan idin sheego waxa kamid ah 1999kii waxaan dhiganayay jaamacadda umada kulliyadda engineering teesahaygii ugu horeeyay wuxuu ahaa wiiga mar degmada Jannaale ayaa waxay ku saabsanayd in loo sameeyo mini maxaa la dhahaa dam oo biixreen yar kaasoo la rabo in maxaa la dhahaa degmada waxay lahayd bridge loo sameeyo mini hydraulic oo koronto dhalin yar loo sameeyo oo ku filan degmada iyo degmooyinka ku xigo waxaan xusuustaa qolkaas geeska xigo inuu ahaa qolkii aan ku shaqeyn jiray waagaas qabra oo waxa joogtay chinese ah waxaan kala hayaa markii la rabo in la sameeyo maxaa la dhahaa biyo xireen waxa loo baahan yahay in aad ogaatid biyaha halkaas mari jiray muddadii ugu dambeysay 30 sano ahayd kasoo bilaaw lixdameeyadii 70-meeyadii iyo 80-meeyadii aakhirkeeda ayaan waxaan hayaa haddana gurigayga yaallo bortaatada ama faluudka mara webiga ee Jannaale taasoo cadeyn u ah taasoo noo ahayd maxal dhaha halbeega aan ku saleyn lahayn biyaha halkaas marayo koronto ma laga dhalin karaa mise ma laga dhalin karo buuggaasna waa hayaa taasna taariikh gooni ah tahay markii wasaaraddan loo fiiriyo waxaan kale xusayaa in furitaanka wasaaraddan oo ku soo beegay markii ugu dambeysay oo wasaaraddan aan ka tago kadibna burburkii ku dhacay maantana waxaa farxad yahay inaan wasaaraddii aan ka tago waaga inaan dib u furo Umar Guux Raadiyo iyo TV-ga City Muqdisho.